kusoo dhawaada warka habeen macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe saar ku meelka furada oo warkii ugu dambeeyay waa habeen matala hada fadlan xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog digniino culus oo laga soo saaray magaalada muqdisho qaraxyo waaweyn ay damacsanta ururka al-shabaab isla markaasina gawaari waxyaabaha ka buuxa la soo geliyo magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegaya sirdoonkii hore ee nabad sugidda nisa cabdalla cabdalla ayaa digniin culus oo diray digniin culus sirdoon shaaciyay qaraxyo kale oo muqdisho lala rabo isla markaasina ilaa imanka nisa aysan ka hadlin agaasime ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka jeneraal cabdalla cabdalla ayaa waxa uu ka digayaa weeraro kale oo ka dhaca magaalada muqdisho isla markaasina sida wuxuu ogaalku ku ogaayey qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka cabdalla cabdalla ayaa waxa uu ka digayaa qarax iyo dagaal al-shabaab damacsan yihiin saacadaha soo socda in magaalada muqdisho ay ka fuliyaan isla markaasina kii hotelka liida uu ahaa mid yar isla markaasina ay iminka qorsheynayaan kuwa aad u culus digniintani ayaa waxa ilaa hadda aysan ka bixin hay-adda nabad sugidda ee nisa oo aan bulshada la wadaagin khataraha soo wajahan isla markaasina ilaa iminka shib ay yihiin si kastaba ha ahaatee cabdalla cabdalla ayaa inta badan shacabka reer muqdisho aad u rumaysan yihiin isla markaasina uu yahay sirdoonkii hore usoo shaqayn jiray isla markaasina warkan ka soo yeeray ay inta badan 900 ay run tahay maadaama magaalada muqdisho iminka ay kusoo bateen qaraxyadii si kastaba ha ahaatee qaraxii shalay dhacay ee hotelka elid ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waa khasaarihiisu aad u fara badnaa isla markaasina magaalada muqdisho ayaa gawaari qaraxyo ka buuxa soo geliyey dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo amar deg deg ah siisay laamaha amniga kadib weerarkii elid hotelka ka dhacay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga ee dalka kulanka oo looga hadlayay adkeynta amniga dalka ayaa mudane mahdi guuleed khadar wuxuu laamaha amniga uga dhagaystay warbixin la xiriirta weerarkii shabaab ee shalay muqdisho ka dhacay mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa laamaha amniga faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii shalay wuxuuna sidoo kale ku adkeeyey in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda soomaaliyeed ay u helaan amni la isku halayn karo ayuu yidhi inta la xaqiijiyo ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay weerarkii halkaasi ku dhaawacntay halka ku dhowaad 40 kale ay ku dhaawacmeen halkaasi waxaase loo malaynayaa in khasaarahu intaasi kasii badan karo mas-uuliyadda weerarkani ayaa waxaa sheegtay shabaabka hubeysnaa ee dalka ka dagaalamayay qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa hotelkaasi oo uu leeyahay xildhibaan cabdulaahi macali nuur oo xubin ka ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waa weerarkii ugu horreeyey ee sanadkani lagu qaado hotel ku yaala caasimadda muqdisho kaasuu ku yimid habacsanaanta amni ee 2 bilood ee ugu dambeysay ee laga dareemay magaalada muqdisho dhinaca kale shil geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada muqdisho shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay isgooska bakaaraha degmada howl wadaag ee gobolka banaadir waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad ku sugnaa agagaarka isgoyska shilkani ayaa yimid kadib markii uu fariin goostay gaari nooca xamuulka qaada oo waddada maraya waxaana uu galay goob ganacsi ah halkaasi oo ku yaala iyada oo ay shilkaasi ku geeriyoodeen ku dhowaad 20 ruux iyo 7 kale ay ku dhaawacmeen goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in goobta uu shilka ka dhacay ay gaareen ciidamada booliiska ah iyaga oo kaashanaya shacabka ganacsatada ahna ay ku guuleysteen inay gurmadka deg dega ahay u fidiyaan dadkii halkaasi shilka uu kasoo gaaray dadka ku dhaawacmay shilkaasi gaari ayaa waxaa loo qaaday mid ka mid ahay isbitaalada magaalada muqdisho halkaasi oo lagu dabiibayo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo digniin culus u diray madaxweyne farmaajiyii tiimkiisa isla markaasina sheegay waxyaabaha ay wadaan in marnaba aan laga akhbarin in dalkan dhib ayaan usoo maray hase ahaatee ma la doonaya ayagoo xilki ka dhammaaday inay kursiga sii fadhiyaan digniin culus ayuu dhagta ugu shubay madaxweyne farmaajo sheekh shariif madaxweynihii hore soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga madasha qaran sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasada ee dalka isagoo eedeyn kurul u jeediyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo hogaamiya madaxweyne farmaajo sheekh shariif sheekh axmed waxa uu sheegay in madaxda dowladda qorshuhu ugu jirin inay qabtaan doorasho sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradda siyaasadeed ee u dhexaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina halkaasi ay ka wadaan isdabamarin sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in inaayaha dalka uu afduubnaado shakhsiyaad rabo inay kursiga kusii fadhiyaan isla markaasina taasi ay marnaba aqbali doonin sheekh shariif sheekh axmed waxa ugu digay guddoomka golaha shacabka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuurka ahayn ee ay ku dhaqmayaan iyadoo ujeedku yahay in xilkororsi ay u xaleelayaan madaxtooyada filla soomaaliya qoraalku uu soo qoray madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed waxaa ka mid ahay waxaan aaminsanahay in madaxda dowladdu aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro
xasarada siyaasadeed ee u dhexaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada dalka sidoo kalena aysan qorshuhu ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu yahay islamarkaasna ummadda soomaaliyeed ay raalli ka tahay. Xaqiiqdii dalkan waxaan ka keenay meel aad u adag, sidaa daraaddeed marnaba ma ogolaan karno in aayaha iyo masiirka ummadda soomaaliyeed u afduubnaato shakhsiyaad kursiga inay sii joogaan rabo, ayuu yidhi, islamarkaasina marnaba aan ogolaan doonin. Waxaan ka digaynaa dhibaato noo muuqata oo madaxda waqtiga uu ka sii dhammaanayo ay ismoodsiinayaan, waxaana codsanaynaa in aan marnaba laga aqbali doonin in maalin ay kursiga sharci darro ku sii joogaan islamarkaasina ay tahay waqtigii ugu dambeysa gebi ahaanba ay ka degaan. Hase ahaatee, haddii ay isku sii dhejiyaan halkaasi ma u suurageli doonta inay kusii raaxaystaan. Sidoo kale waxaa uga digaynaa guddoonka golaha shacabka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuurka ahayn ee ay ku dhaqmayaan iyadoo ujeedku yahay in xil kordhin ay u xalaalayaan madaxtooyada fila Soomaaliya, ayuu yidhi Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hadalkiisa bannaanka keenay xilli madaxweyne farmaajo iyo madaxda kale ee ku shirayaan magaalada Dhuusa Mareeb, isla markaasina uu ka maqan yahay amaba uu diiday Saciid Dani Axmed Madobe aan qorshihiisa ilaa iminka la ogeyn. Dhinaca kale, ceebti ugu weyneyd ayaa ku dhacday madaxweyne farmaajo xilli shalay meydadka la kala gurayo rasaasto ay dhacayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, derbiyaha ay ka boodayaan xeebta liidana ay ku dhacayaan ayaa waxa uu soo qoray madaxweyne farmaajo waxyaaba aan loogu talagalin, isla markaasina asigoo doorashada ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, boqolaal iyo boqolaal qofoodo Soomaali ah ayaa commenti ka bixisay isla markaasina dhahday madaxweyne farmaajo laba daqiiqa markii ku jirto madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya ama xeebta liida waa lagu dagaalamayaa, shacab ayaa lasoo daadguraynayaa, dad ayaa toos loo tooganayaa, adigana waxaad ka hadlaysaa waxyaaba aa jirin. Markii uu ku jiro qoraalkaasi 8 daqiiqa ayaa laga saaray biijka madaxweyne farmaajo, islamarkaasina ceebti ugu weyneyd abid ayaa ka dhacday. Biijka rasmiga ee madaxweyne farmaajo ayaa degdeg looga saaray muuqaal lasoo geliyey oo ahaa khudbadii darraad uu ka jeediyey golaha shacabka. Dad fara badan ayaa ka falceliyey muuqaalkaasi oo lasoo dhigay barta Facebook-ga madaxweynuhu ku leeyahay xilli magaalada Muqdisho shalay galab ay ka dhacayeen qaraxyo, dhimasho iyo daadgureyn oo dhaawaca aad u fara badnaay, welina rasaasta oo ay ka socoto xeebta Liido. Dad badan oo aragti ka dhiibtay ayaa ku tilmaamay mid aan munaasib ahayn halkii madaxweynuhu laga filayey inuu damqashada u muujiyo shacabka Soomaaliyeed. Dadka ay waxyeelada gaareen oo ahaa inuu ugu tacsiyo, isla markaasina iminka ayuu ka hadlayey. Muuqaalkii uu soo dhigay qoraalka oo kusoo dul qoray ayaa sida tan ahaa: wadahadalku waxa uu sii xoojinayaa wadajirkeena, dimuqraadiyaddeena, iyo in aan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag iyo is-ogol. Qof shaqsi ah haddii uu yahay madaxweyne iyo haddii uu yahay xildhibaan ama dowlad goboleed, si aan shaqsi ah uusan wixii jiidan oo ay talada noqoto wax naga wada dhexaysa oo aan wada leenahay oo talo wadaag ahi oo aan isku qancinno iskuna tanaasulno, ayuu yidhi. Islamarkaasina sidaad aragtaan 8 daqiiqo kadib ayaa hawada laga saaray. Madaxweyne farmaajo ummadda Soomaaliyeed uma damqanayo xilli halkaasi lagu boobsiinayo boqolaal qofood ama kumanaan qofood oo kamantiye ah ayaa halkaasi lagu garbaashay madaxweyne farmaajo. Asiga ayaa xishooday kadibna dib ka saaray muuqaalkii iyo qoraalkii. Dhinaca kale, Taiwan oo si rasmi ah xafiis ugu furatay magaalada Hargeysa, xukuumadda Taiwan ayaa maanta si rasmi ah xafiis cusub oo diblomaasiyad ugu furatay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Hirgelinta xafiiskani ayaa yimid kadib markii ay dhawaan heshiis rasmi ah ay wada saxiixdeen labada dhinac oo wakiilo isdhaafsaday. Sidoo kale, munaasabadda lagu daahfurayay xafiiska ay Taiwan ka furnaynaysay Hargeysa ayaa lagu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Muuse Bihi Cabdi. Waxaa sidoo kale khadka internetka uga qayb galay xafladaasi wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, wuxuuna sheegay in uu si aad ugu faraxsan yahay furitaanka xafiiskaasi.